kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka uu xilligan idin hayo Somali Life Media qodobada saaxiib ee ku daawan doontaan waxa qayb ka ah hadal jeedinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi oo maanta bilaabanaysa iyo inta musharax ee hadal jeedintaasi ka qayb galeysa qaar ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi ayaa waxay dhalil u jeediyeen gudiga maamulaya arrimaha doorashooyinka maamulkaasi dowlad goboleedka Galmudug oo soo saartay digniin ku socota Sheikh Shaakir iyo Macallin Maxamuud hadaba digniintaasi maxay tahay waa daawan doontaan gudiga maamulka doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi oo soo saaray war saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka gaar ahaan tan qusaysa taliyaha ciidamada lugta Uganda oo laba shuruud oo culus hor dhigay madaxweyne Farmaajo hadaba shuruudahaasi maxay yihiin waa daawan doontaan qodobadaas iyo qodob kale ayaa dawrkeena ku daawan doontaan fadlan hadaan nagu cusub tahay channelka subscribe saar si share gare oo la si wadaaga asxaabtaada sidoo kale page-keena Somali Life Media follow gare oo like gare markana aan ku bilowno qodobadii aad ruuc daawateen intaas ka faafasan waxaa xogaha xasaasi ah ay ka soo baxayaan imiyaanshaha ataliyaha ciidamada loogta Uganda oo u dhalay madaxweynaha Uganda iyo saraakiil ciidan oo hoggaaminayay xogahan hele ayaa sheegay inuu fariin ka siday madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni isagoo soo gaarsiiyay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo kulan gargaar la yeeshay kulanka hore oo la yeeshay madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan xog ku helay waxa ay sheegayaan in uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo afjaraan qilaafka u dhaxeeya isagii ra'iisul wasaar Roble hadii kale Uganda ay qaadanayso go'aan culus oo ka dhana madaxweyne Farmaajo iyadoo dalban doonta inuu is casilo sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan joogitaanka ciidamadeeda Soomaaliya waxa uu sidoo kale wararka ay intaas ku darayaan in madaxweyne Farmaajo la xasuusiyay in 10 sano ka hor uu xilkiisa ku waayay qilaaf u dhaxeeyay hoggaanka sare ee dawladda Soomaaliya si gaar ah isaga iyo gudoomiyaha baarlamaanka xilligaasi Shariif Xasan sidaasna uu isaga daaqada kaga baxay kadib heshiiskii Kampala Accord taliyaha ciidamada lugta ee dalkaasi Uganda iyo waftigiisa la socday ayaa madaxweyne Farmaajo dareensiyay in hoggaanka dalka ee hadda ay la wada shaqeeyaan saamileeda siyaasada dalka iyo beesha caalamkaba uu yahay ra'iisul wasaar Roble hadii khilaafka uu sii daba dheeraadana ay keeni karto in qofka fudud ee baxaya uu isaga yahay isaga oo sidaasi sheegay inuu rajaynayo inay dhawaan dhamaadaan xaaladaha taagan dhinaciisa uuna fududeeyo waxa uga aadan dhankiisa xogaha kale ee fila Soomaaliya laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Uganda iskaga bixi doonaan xayndaabka madaxtooyada isla markaana aysan amnigiisa sugi doonin taa oo walwal iyo qalqal ku abuureysa madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaas kadib fila Soomaaliya ayaa go'aansatay inaysan baahin wixii dhexmaray ayagii wafdiga Uganda maadaama aanay ka been sheegi karin wixii dhexmaray aanay si toos ah u sheegi karin xaalka waxa loo arkay aamusnaan in aysan fila Soomaaliya waxba baahin taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa soo saaray digniin adag oo ku socota hoggaanka ururka Alsuna wal jamaaca kuwaas oo abaabul ciidan ka bilaabay deegaanka ka tirsan maamulkaasi war saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu faray hoggaanka Alsuna inay joojiyaan abaabulka iyo colaadaha ay ka hurinayaan deegaanada Galmudug gaar ahaan gobolka Galgadooda waxaa deegaanka hursho soo gaaray taariikhdu markay ahayd 12ka bisha 9aad ee sanadkan 2020ka Macallin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir ayagoo u yimid sida ay sheegeen siyaarada Sheikh Yuusuf Dreed kadibna isla goobtii ka cilaamiyay abaabul iyo kicin dagaal ilaa haddana ka shaqeynaya abaabulkaasi dagaal oo ay uga soo horjeedaan maamulka Galmudug horumarka iyo amniga bulshada ayaa lagu yiri qayb ka mid ah war saxaafadeedka ka soo baxay Galmudug sidoo kale waxaa qoraalka lagu faray ciidamada ayagu wata darajada iyo dareeska ciidamada ee qaybta ka ah abaabulkan in ay 24 saac gudahood ugu soo laabtaan xiriyahooda dib ciddii uu hoggaansami weysana laga qaadi doono talaabo sharciga waafaqsan waxaan u sheegaynaa shacabka ganacsatada siyaasiyiinta iyo qof walba oo ku hawlan gacansiinta kuwa ka shaqeynaya colaadda iyo duminta maamulka Galmudug in ay kala baxaan abaabulka iyo kicinta dadweynaha ogaadaan in ay tahay fal dambiyeed taliska ciidanka booliskuna oo la socda dhaqdhaqaaqyadaasi taliska ciidanka ayaa
waalidiinta dhalintooda loo adeegsanayo abaabulka ka dhanka maamulka galmudug ugu ugu baaqay inay ka ceshadaan caruurtooda ragga hurinaya dhibaatada sida lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa baaq nabadeed loogu diray beelaha colaadu ku dhex martay deegaanka Xanambuure, iyagoona ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaankooda meelna iska dhigaan colaadda soo noqnoqotay deegaankaasi. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta labada beelood iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo ku talinaynaa inay sii wadaan hawlaha nabadaynta ee lagu dhameynayo dagaaladaasi. Siyaasiinta kala Xuseen Carab Ciise iyo Fuuse Yuusuf Haaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo kasoo wada jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliland ayaa si wada jira u soo saaray war saxaafadeed ay uga soo horjeedaan hanaanka ay Cabdi Xaashiin iyo Mahdi Guuleed u maamulayaan doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi. Saddexdan siyaasi oo ra'iisul wasaare ku xigeen kasoo wada noqday dowladihii dalka soo maray ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku yiraahdeen iyadoo aad aan u soo dhaweynayno heshiiskii labada daraf ee siyaasiinta kasoo jeeda Soomaaliland oo aan qayb ka ahayn. Waxa aan la rajaynaynay in ay qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan tartan loo siman yahay kuna dhacda si cadaalad ah. Siyaasiyiinta oo nuxurka qoraalkooda ku soo koobay shan qodob ayaa sheegay inay filayeen in doorashadaasi ay noqon doonto mid hufan oo tusaale u noqon doonto doorashooyinka kale ee dalka, balse Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed markii ay la wareegeen doorashada xubnaha aqalka sare ay u soo baxeen qodobada kale ah. Kow, waxay si cadaalad darro ah oo baalmarsan sharciga iyo daahfurnaanta tartanka doorashada u soo qoreen liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo musharaxiin la tartamaysa dadka ay qorayaan labo. Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu isagu xayndaabtay kursiga koobaad keligii si aysan cidnaba ula tartamin isaga oo jabiyey habraacyadii iyo shuruucdii doorashooyinka ee lagu wada heshiiyey. Saddex, gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed waxay kuraasta inteeda kale u xireen dad gaara iyagoo si gef ah oo bareer ah liiska uga reebay tartamayaal badan oo ay ka mid yihiin kuwa hadda kuraastaasi ku fadhiya xaqna u lahaa in ay ku tartamaan, taasoo baalmarsan hadalkii Cabdi Xaashi Cabdullaahi ka jeediyey kulankii iscaafinta ee uu ku sheegay in xildhibaanada kuraasta ku fadhiya lagula tartami doono si siman oo cadaalad ahna lagula tartami doono. Iyaga oo sheeganaya magaca gudoonka sare ee doorashada Soomaaliland waxa ay soo saareen habraac ay ku sheegeen in lagu maamulayo doorashada aqalka sare ee Soomaaliland iyadoo aanay xaq u lahayn inay soo saaraan habraaca doorasho. Arintaasi waxay khilaafsan tahay heshiisadii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, 1-kii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii, 17-kii May ee sanadkan 2020-ka kasoo baxay golaha wadatashiga qaran magaca iskood ula baxeen meelna kagama jiro shuruucda iyo habraacyada doorashooyinka ee soo baxay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ayaa waxaa lagu yiri waxa ay faragelin ku sameynayaan oday dhaqanka saxiixayaasha qaarkood oo ay ka qaadeen xuquuqdii iyo mas-uuliyadii ay dadka wakiilka ka ahaayeen u dhiibteen, taasi oo aan haro loogu araga dhaqanka Soomaaliyeed iyaga oo leh dana gaara. Ugu dambeyntii Xuseen Carab Ciise, Fuuse Yuusuf Haaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed qoraalka ay soo saareen ayaa waxay baaq u direen Ra'iisul Wasaare Roble iyaga oo ka dalbaday in la saxo qalalaadka ku jira doorashada lana waafajiyo shuruucda iyo habraacyada doorashooyinka dalka ee lagu heshiiyey, waxayna soo jeediyeen in laga digtoonaado tan kale oo laga ilaaliyo doorashada golaha shacabka loona qabto si cadaalad ah oo daahfurnaan oo dadka dhan ka dhaxaysa ayaa lagu yiri qoraalkooda. Doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliland ayaana maanta hadaljeedinteedii bilaabanaysa. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan kala socoteen Somali Life Media xilligan, anaga intaatan iyo kulanti dambe nabadgelyo.